nabad geliyo aad baan idin salaamaya dhamaantiin sharafi korkiina ha ahaato adduunyadu way dhibaato badan tahay balse dhibkaas bedelihiisa inaad noqoto ku rajo weynow ee ha noqon dadkii dhahayay adduunyadu gabi ahaanba way dhamaatay duni qurxoon ma joogno Soomaaliya baynu joognaa wax ma qaban karno now ma jirto waxaasi adiga meel walba aad joogto isbedel waad samayn kartaa oo wax walba bedeli kartaa only ha noqon qof xiisoolo ah miyuu jira qof la yiri adiga mar walba dadka waad ka hooseyn doontaa adiga mar walba dadka waad ka liidan doontaa now ma jira qof saas la yiri sabarka badi guushu way imaanaysaa guusha iyadoo isdaba talbay imaanaysaa guusha xaq baynu u leenahay u dulqaado dhabar adeeg u muuji guusha in la sugabay u baahan tahay nabi maxamed oo ka sharaf badan baa la dhibaateeyay dhibaatooyin la tusay adiga yaa tahay marka war wax ku xumeeya ma weyn doontid sacaba aad lahayna biyo loogagama dhargo hadaad maanta jiifato bari baad wax culus qaadi doontaa iyadoo ay kugu waajib tahay isqabadii hadda isfarxad gali wax walbaahi waa suuragal inaad guulaysato xaq baad u leedahay in lagu xushmeeyo xaq baad u leedahay inaad faraxdo xaq baad u leedahay inaad taajir lacag leh la qadariyo noqoto xaq baad u leedahay inaad aqoon noqotana kaba sii darano xaq iyo xaqaa'iq baad u leedahay waa hadaad maanta wax qabsato si walbood meesha joogto u dhibaato badan tahay guul waad gaari kartaa dunidoo dhan hal qof iyaga kamid ah ayaa tahay dadka hareerahaaga jooga yaa ku dirsaday adiga yaa kugu yiri dadkaasi raac oo kaliya wax maskaxdaada in badan ka soo baxa dhalaali maskaxdaada u shaqay si adag guusha inaad gaarto xaq baad u leedahay xaqiiq waad istaahishaa naftaada maanta jiheey si aad bari dadkaaga iyo dalkaaga u jiheysid